الله عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته نهانتين بكونتو وعنو نيسان داود الكسر دواد برامش كنيها وانك هيرقلي وتدوبات كندي كيمان ايه برتمها مجالة بورومي ايه هوتر ريس وحان ادلسو عسين سي برامش كان قد ايق عبد يوسف احمد ايقو بحاو حان اوغو مرتية تدوبات كان مسكح بي كدام بيسي براي مشروع عاساس كا بورومي وان دولار خطر عمر سمرية كسر دو خطر برامش كمر كورادا مقعار السلام عليكم ورحمة الله وبركاته مقعي واخر عمر سمرية وحان نكمي دهاي دنجر سي عاساس دي. أساسي برنامج كابور موندالا. خذ رجتنا سؤال وجود قليل. إيه أنا قمر كل وقت يا كهجم هاد علينا ذا نص هرتاي. إيه بالور بحين ركوب النجس النفط هذا. إيه سان شيء ما قاعد وخر عمر سمرية وحبر الشدة دي هو صدحه وحنا كوقع تيبور ما. إيه سجن درجي وحنا كصور دكتي هرجيسة. كان معدا وحنا كبحي عمود لابد يكون يكوبي طبعا كي. تاني يرتي كقلن شيء بيصير أنا ها Faculty of Business and Public Administration. إيمي كانوا وحنا هاي شغالة دولدات وحنا كم إذا شغالة وسارة جناح سجى في ورشة هاي جوال كأوضل وحنا وكيلو جا هاي كم بين كلو أو فرنسا لقلي هاي أو قبل كشوف أي وكيلو جا هاي. إن خزري إن مرة بعدي مستحيل بنوك هجمع علينا وقت كذا إن قر ما أي أساس تن أوركن. إن برنامج كوحنا أساسني إن بلوني لبعض يكون يو وحنا ده فرني لبعض يكون يلعبتن كي بشي شيء نوري تدبي لعتن كيجي. إن منوشي كتوحية بقى كجد وتين أوررها كلك كتشرة إن سومالي لان أما جود هم بقى عالم قضاء. آه وحياة بقى كجد وين وح أرتى هو community contribution لعك بن هنا. إن community كان لعك أوررنا لعك تاني يجون بدي بلوج سعودية. وحن سمينا ديوان قلما سمينا شغالها قبل كا. ويلي بدك مدة بورو ما كجبلوني وحن ديوان قلنا شغالها ببلجا. الدولدة وحن ديوان قلنا شغالها جناحية ذكر كل اللي هي وحن ديوان ديوان قلنا شامع عليها كدب وحن كقعدنا هالدولار بش مركها دي ورضا كلاي كما أقوم بدنين كمان ويارك سنيني لكن وان كير ندم دوين هاي إنه وحوي يعني مال العقل لجوا هيا كوميونتي يعني العقل انت بحد عليك لجوا هيا لجوا روريا دين كوميونتي جنسي ترانسبيرن لجوا سعودية مركز تو برنامج لقبنا هنا وحن سمي ناس ترانسبيرن العقل تو حي صار جلي يا وحي بحي وحي بحي صوبه وبحين وحصلهم بالشدة ونصبن دقنا وحي ترى العقل تري وحن كورونا بالشدة وحي قبل تعبان كرا أو قبل كان عوض على قبتين مشرين إن ها وحلا تعبان كرون قبلني لبا مشروع من قبلني مركي كوباد بشي مارج لبا دكون يو لبا تنكي وحن أكسجين ويبني خلية دي كرونا هو قبل وطن كوكا دلاعي دختر كويني دقمة دبورة ما أفر أكسجين ونسو يبني سكن فيس كيجينا وحن سمايني إن وضل لبا كيلومترا ونفتي مني on day after night on dirka beernay ayaan ku wareejinay maamulkii xiliga haystay degmada Boora ma jiraa cid idin ka caawisa waxyaabahan qabtaan ama bulshada ee gobolka reer awdal ma idin ka caawiyaan in hawsha inta la qabtaan ta wixii hawl la qabanayo uma qabana laakiin lacagta lagu qabanayo bulshada ma bixisa bulshada reer awdal iyo reer Soomaaliland ba waxa jira dad badan oo ka qayb qaata ee waxa jiray sanad ka hor in lacag ila $1000 ee gaarisa laydin ku wareejiyay een oo lacagtaas een waxyaabo ku qabateen oo maxay leedinka een leedinka ka xusuustay ma jirtaa ee lacag ka badan baabana soo galay lacagaha ee wixii account ka lacag ku soo dhacay iyo wixii lagu qabtay iyo wixii lagu qabtay waliba sidoo kale baxbaxeena bulshada oo aan u bandhignay markii ugu dambeeyseen wareejinayna wadada een caqabado noocee ay ka idinkaga hor yimaada marka mashruucyada noocan oo kale fulinaysan een caqabadaha horta imkanaga hor yimaada waxa kamida een leerka aan saraarno kale caqabada ugu weyn ee naga hortimiday waxa weeyaan shirkadaha een inay leerka qaar u dansan yihiin technical problem een oo shirkadaha xagooga waliba technical problem u dansan yihiin ilaa imika mudana wixii de marka ayna gacan dawladeed ku jireen ee private ay yihiin caqabad kasta wad ka filanaysa marka dadkiina isku wada dareen maaha hawshan aan gacanta ku hayno dadka qaar ba yani u imagine garaysaa ma u sawirta bay inuu anaga dana gaar inaga soo galayaan dadka qaar ba u fahmay in aan anagu faa'iido gaar ku qabno laakiin hadana iyada saatay in anaga teamkayga qof walba kamid uu iska shaqeysta nolosha isgaar buu hadana hawlaha waqtigeega ugu badan waxaan ku bixinaa communitygeena wax ugu qabano kadib caqabada ugu weyn waxa weeyaan hawlaha la qabanayo de mar hadii ayna gacan dawladeed ku jirin waxyaabaha qaar la qabanayo iyo baahiyaadka daruuriga ah ee ayna gacantii dawladda ku jireen waxa caqabad noqonaysa mar walba ganacsiga gaar loo leeyahay noqdeen in ay dadka qaar kuula dhaqmaan sidii adigu danahay gaarkii qabsanaysaa
in waad mahadsantahay khasray mar labaad iyo mar saddexaad ba waxa sheegtay in maxay heeday ay diidan yihiin ganacsatada ku dhaqan gobolka awdalsa shirkadaha iyo kale ma jiraan iyo waxyaabo ay u qabtaan gobolka shirkadahan idinkii hortaagin wallahi way jirtaayo de horta markuu ganacsi wuxuu yahay de wax kasto qabanaya horta faa'iido gobolka uu noqonaya laakiin iyaguna ganacsi ahaan ba wax xisaabtamayaan laakiin aqbadaha ugu weyn anaga imi kanaga horimay mashruuca aan qabanay leerka shirkadaha leerku naga horimay marka leerkii ama u demo ama ay birti accident ku dhaco kale aqbada ugu weyn de waxa weeyaan dadka technical problem ka garanayay inay hagaajiyaan marka aqbadaha ugu weyn ila imi kan hortaagan waxa weeyaan ee xataa hakinaya ama aqbadaha imikan hortaagan ugu adag ee yaani xataa naga hor istaagi kara inaannu si kanfiski moral emotional xataa wax loo sii wadi karo waxa weeyaan shirkadaha leerka ee gobolka ka shaqeeya ee shirkadaha makala tashateen iyaga in maxay heeday ay caqabadahan ay kaga imanayo xagooda ay ka farsameeyaan walaahi in badan baan kala tashanay laakiin wax natiijo ah markaan ka weynay maamulka gobolka iyo degmadaba waan la kaashanay iyaga hawsha ku jira qadaray waxa tahay gabadh dhalinyara maxaa kugu dhaliyay inaad sameyso ama mashruuc aan buurama $1 waxuun bay igu dhaliyay in yacni gobolkan ku dhashay aan wax ku bartay aan ka shaqeysto waxaan dareemayaa inuu waajib igu leeyahay inaan dadkaygan wax u qabto taasun bay igu dhalisay dhalinyarta tiimka aan isku soo urursanayna waxaan ku heshiinay maadaama gobolkan ku dhalanay aan wax ku baranay aan haddana ka shaqeysano inuu waajib nagu leeyahay inaan wax u qabano waqtigayga qaar isagaan dib u gelino ma jirtaa fariin aad u dirtay bulshada gobolka reer awdal haa waxaan dirayaa fariin dhammaan bulshada reer awdal waxaan leeyahay barnaamijka boorama $1 weli wuu socdaa sidii unbaana sanadkii hore loo wadin ba sanadkan loo wadaa wax alla wax dib u dhac uu ku yimid ma jiro waxyaabaha yacni technical problem ee barnaamijyadeena hore ka yimideena hadda maamulka gobolka iyo maamulka degmada gacanta ku haya waxaan idin leeyahay ka soo qayb qaata barnaamijka qof kasta oo reer awdala waa ku waajib halka $1 inuu bixiyo isaguna wuxuu waajib noogu leeyahay wuxuu xaq noogu leeyahay inuu nala xisaabtamo waxaan leenahay gacmo wada jir bay wax ku gooyaan yacni waxaan gaarinaa boorumada aynu wada rabno boorumada aynu niyada ku wada hayno 10 sano soo socota sida way kaanayso waxaynu gaari karnaa un inagoo gacmaha isqabsana inagoon cid gaara waxba ka sugin halka $1 ee maanta la bixinaya wax laga yaabaa inuu u horseedo ama uu tusaale fiican u noqdo in yacni 10 sano soo socota boorumadaynu rabanse way kaanayso inuu ka qayb qaadan doono markaan waxaan leenahay qof kasta reer awdala financial iyo yani fikir ahaanba waa loo baahan yahay qof kastoon fikir iyo talo iyo tusaale ku tuhno waan la kulanaa laakiin dee dhammaan awdalo dhan lama kulmi karno qof kasta waxaan leenahay warbuurama $1 waa la wada leeyahay wax aynu wada qabsano inagu markaan gacmaha isqabsano ayaan yacni horumarka iyo buurumadaynu rabno aan gaaraynaa baashada khataray muddooyinkii u dambeeyay ama sanadihii u dambeeyay ma jiraa wax idin hirgalay imika sanadkan lagu guda jiro sanadkan kulli barnaamijkan ugu talagalnay waxaan soo bandhigaynaa gabagabada sanadkan haddii ilaahay naftayna ugu simo waana rajaynayaa inaad ka mid noqon doontaan maalinta soo maasantahay khatra cumar samriye oo ka mid ah dhalinyarada gobolka awdal ahna maskaxdii ka dambeysay aasaaska mashruuca boorama $1 mar labaad iyo mar saddexaad ba khatray uun kaga mahadcelinayna waqtigaaga qaaliga had noo soo hurtay barnaamijkan wuxuu idin kaga imanaya bartamaha magaalada boorama ee hoteres waxaan idinla socodsiinaysay anigoo ah deeqa cabdi yuusuf axmed deeqo waxaan waxaan idinku soo marti qaadi doonaa toddobaadka xiga haweenka ka salgaaray hamigooda nololeed taasoo aan barnaamijkan ugu magac darnay haweenka hirgalay waxaan idinkaga tegaynaa inta barnaamijkan ku kulmi doonaa asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.